munaasabadan lagu daahfurayay masjid ducarafa oo ah masjid laga dhisay xaafadda Israac ee magaalada Garoowe waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland, duqa caasimadda, Islaan Ciise Islaan Maxamed, culimo iyo dadweynaha xaafadda Israac ee magaalada Garoowe. Masaajidkan ayaa ka kooban dhismo laba dabaq ah oo leh goobihii waxbarashada, suuliyo, guryo ganacsi iyo goobta weesada ayaa waxaa dhistay mullaaxa Ducaale Cabdi oo ka mid ah hooyooyinka khayrka jecel ee ku nool magaalada Garoowe. Cabdikariin Xasan Ducaale oo ka mid ah howlwadanada gacanta ku hayay dhismaha masjidka ayaa ka warbixiyey marxaladaha uu masjidku soo maray iyo qaybaha uu ka kooban yahay. Masaajidkan waxaa la bilaabay bishii Noofeembar ama bishii 11aad 2018-kii ilaa hadda ayuuna soo gaaray. Waa sanad iyo 9 bilood buu soconayay dhismihiisu. Waxaana ku deeqday oo ku tabaruqday mullaaxa Ducaale Cabdi miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaa hirgeliyey oo qaabeeyey kormeeray dhismihiisa injineer Xaamud Ciise Calan Yare iyo shaqaalihiisa. Isagana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ajarada xasanaad ka siiyo hawsha quruxda badan uu sameeyey oo arkitaan oo ah wax lagu farxi karo. Masaajidku wuxuu ka kooban yahay qaybtan hoose oo fadhiina iyo dabaq kore oo dhammaystiran iyo ilaa $6 ugu talagalay in wax lagu barto qaybina ay ganacsi noqon karto. Wuxuu kaloo leeyahay suuliyaal 4 goobihii weesada oo ilaa 10 qof hal mar ay ku wada weysaysan karto iyo barxadda weyn. Wuxuu ka kooban yahay dhul 25-45 mitir ah. Sheikh Maxamed Siciid Warsame oo ka mid ah macallimiinta waxbarashada ka bixin doonta goobaha waxbarashada ee masjidka ayaa ka warbixiyey qaybaha ay ka koobnaanayso waxbarashada ka bixi doonta. Waxaa kaloo madaarista masaajidka loo sameeyey ayankoo qolal fara badana loo diyaariyey. Ahmiyadda koowaad waxaa la siiyey ardada jiilka yararka ee waxbarashada runtii ahmiyadda aan siino. Ardadaasi yararka waxaa loo diyaariyey inay helaan tarbiyo wanaagsan, inay helaan tacliimtii qur-aanka, inay helaan taxfiidkii, iyadoo weliba loo keenay mucallimiin mujawidiin ah oo qiraa'aadka oo dhan ku haysata ijaaso oo haddii qiraa'aadka loo baahdo dhammaantood bixinaysa. Waxay culimmada iyo guddiga masaajidku ka tashadeen inay madarasadana ka bedelnaato ay noqoto madarasa tayo leh oo soo saarta jiil Ilaahay kitaabkiisa xambaarsan una xambaarsan siduu xaqa u lahaa asagoo la siinayo. Waxaa sidoo kale jiilka yararka loogu talagalay mawaada aasaasiga ah waxay ka maqan yihiin oo ardada in la siiyo. Marka insha allahu tacala ayadoo la naamin doono ardayga in la siiyo qur-aanka iyo barashadiisa iyo akhlaaqda iyo tarbiyadii mawaada aasaasigana lagu daro si aysan culumtooda akadeemiga uga dabdhicin. Waxaa kaloo masaajidka loo diyaariyey waxbarasho gaar oo habluhu gabdhaha waaweyn ay leeyihiin iyo dumarku ayna bari doonaan gabdho sidoo kale mucallimiin ah. Ayankana gabdhaha waxaa la siin doonaa gabar walba waxay baran karto, midii kaada qaadan karta, midii qur-aan qaadan karta iyo midii kitaab iyo daraasaad qaadan karta. Waxaa masaajidka sidoo kale culimmada ugu talagalay iyo madarasadaba in duruus caama la siiyo oo ardaydii qaadan karta kitaabta iyo xalaqaadka la siiyo. Diiwaangelinta ardayda waxay bilaaban doontaa axadda soo socota insha allahu tacala. Duqa degmada Garoowe Axmed Siciid Muuse oo ka hadlay munaasabadda ayaa bulshada xaafadda ugu baaqay inay soo camiraan masjidka isagoo dhanka kale u duceeyey maamada masjidka dhistay. Masjidkan oo ah masjid cusub oo Ilaahay dartii loo dhisay oo si aad u qurux badan oo adag loo dhisay, Ilaahay waxaan ka baryayaa maamadii sadaqaysatay mullaaxa Ducaale, Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin inuu ka siiyo. Adduunka waxay u baahan tahay oo caafimaad iyo cibaado suubanna Ilaahay uu u fududeeyo. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Sheikh Ismaaciil Xaaji ayaa si rasmi ah masjidka xariga uga jaray. De qofkii masaajidkan la baxay oo dhisay oo maalkiisa geliyey, de waxay u noqonaysaa intuu nool yahayna ajarkiisa uu soconayaa, markuu maalin dhintana acmaashi ahaan gooyn bayna u noqonaysaa. Marka faa'iido ka weyn ma jirto. Marka insha allah waxaan ka rajaynaya in masaajidka uu noqdo masaajida ee meelaha xaafadaha looga yimaado oo lagu tukado. De khayr baa idin rajaynaya in masaajidkiina si official ayuu nagu furan yahay. Ugu dambeyntiina Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse oo munaasabadda soo xiray ayaa u duceeyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masjidka iyo hooyada ku tabarucday. Gabadhaa dembi dhaaf Allah sii, gabadhaa dembi dhaaf Allah sii, gabadhaas ceebteeda Allah asturo, gabadhaa camalkeeda Allah suubiyo,
ibaadadeeda tii geeri gaadhay allaha ka dhigo ibaadadeeda tii geeri gaadhay allaha ka dhigo qabrigiiyo quluubta allaha u nuuro su-aashiiyo sakaraadka allaha u dhug yarooyo jaamac cabdiraxmaan axmed warbaahinta dowladda puntland garowe